inkastoo bilowgeenka dambeeyay iyo baryaalkii kixigiba baahinta barnaamijyada iyo badanaayanga bogtaale magaalada Roogdi iyo baahidu unha ku tabiyaani balse geeka waliba unan bahane barwaaqada deegaanka iyo wal soo saarka dhiniga beero gaar ahaan han qudarta li kitaabo oo ka taala duuladka magaalada Xudura. Iraban welba qudar beeragun laha ku guri ya waliba langana sheena jiray suuqa qudarta ee magaalada Xudura balse yoon waliba saameeyay onki deegaanka ku jira iyo eelalkii lagu waraabiyay oo gureenga balse beereleyda muqursane oo beero wili waliba karooge agar eetin dhooga hanjiidado balse naftii waliba saarana miisanka saameynta ku dhalatay abaaro ku jira deegaanada gobolka Bokol beerong Xudura kiyalan beer eedan wanaagsan lanki ogolaado oo qalbigay galad oo niidis inni walta abadan ka tala gala beeroga wanaagsan walna lagu qabsado beertan may la ku saaray walwalb wal oo bani aadanka nooli dhamaantiyo walun ku helaan male kan maadaama la masan iyo naysi dhisna ma beer koro la masan kaamil ah oo abaaris kicsiti biyo yero lagu helaa walaaga salwaa eeladi maadaama luway oo abaarus ku jirta abaara kooytiji malanku tabo beeray may weelay shinsiga arada la roogo biyo marka dhulku ma bay meega faa'iido leeyo oo adan noola ka nooladaas oo baad dhimatana walkii duugay faa'iidis hoolataas ku dheeriis marka ma in sheegay laanki deegaanka meel nugul kale in isku taabado bani aadan soo alis ku maaramay ilaahayna tala saara marka saas aawadiye lanka ta beertan unoorni filanta wanaag ee ta galan ku jeysido beertan hormarshaha halka galan ka darsadoon una madiidan tan unan baahnu sada darga hay tub biyoon ata darga hay lam geysi digee madiidan hal mar la kiyay siyad matru el oo hor langweeda dadka tabartiisa isku yaa hadaba xaaladda guud ee beero gobolka Bokol iyo waliba in ku warbiyay isku duwaga wasaaradda beero ee dowlad goboleedka Koonfur Urursa Soomaaliya ee gobolka Bokol mad imid maalin sidisna gobolka Bokol abaarahay oo mad ayaan aami madile roobka roobka ma dhoonya markan hata afarta sano hata oo lagu roogo boorto la daay aamow i wal oo beero roobanka dhina yanagadeen gobolka Bokol kulli horta may laqaba guud ahaan gobolada oo Soomaali dhan iyo wal qaba abaaro gaar ahaan madilaha ku taaba degmada Xudur may haytay wal oo do hata weeka suuf iyo baab suuf ma abuurdaana bariis ma abuurdaana walaay kala beer ka baxaw gobolka Bokol haadara hayaan meel ku waayana baydho meel ku baahnaayeen xamar meel ku baahnaayeen iska falnaayay gudaartis marka hata may buwaa gobolkan qudaar ayu noqoyo kala ila si wanaay meel leeyo baalkaas aan ku bilaawto beero aan ta qaada ila tiyo soo horjeeyay inta ku seedaa riig ah beero je biya biyaan ki eelada gureen eelada gureen dadkii qudaartii male qudaartii beeridkan la ka noolay bay dhoolaneen ka baahan xamar leen ku sugaana iska falanaan oo qudaartii jeey qabeen beero wa askaashitooyinka suubsadeen askaashitooyinkaas may waaysiina motor dalabkii beero ilaa roob kale oo linkool gala fadhi oo baro halka qodow naftiyo ku jarta yaa ilaa roob eedeen ka baahanyin sanadan horta abuur meel ka baahi ma leh ilaahay biir ma dhar keer qaba la neenshaana marka horta beerooyda baahdi oo saasa ata qudaarta hejey walaa hada bilidin la ka noolay eberu may waxa beeroon hata inta raashiig hata ilaa roob kale beero bolo hada ka jiraan lan walb guriye hortisa qudaar ku saaraday lan walb eela anka yaala eelka saa wax ku abuurday eelka saa waanu ku gadaday ya usuuna inta faaday ka dhagmay walaaqi dhanka gohay ha darkan ul soo ka filinyi dula ilaahay siyan hadii galabki oo beero la ka dhagmay hadii la helo eeladan hatta geeda madaw la go'day eelad daari lahay eela naftati waa ma in baahniina wadaw intii roob kale walaaq waldamay aadan gamaray qoray isugu wada ilaahayn beeroy may waa dhul way hay eelna ku boqay way hay marka may un waasiina garab leen waasiina garab leen hala dawladda Koonfur Galbeed
أنيد دقيقة حك الدير إنك استوي هتجر تأباريد بليرين أصا ما يتدك يا دنيا ده هدنا ولا بحقيقةها إني دول كم برواق كبوتة بل سبيرة لبريسي دتكنا بها دمايا هايتا إلين إلهي نبارو دول كم برواق كبوتة لكن دتكيها لبهو عي نجدي هانو بقت علي بنان كم بهي إيه هانو بلد كباها كليه هايتا أو بيروشون بريسي إنا إذن هسنجي دمارتال كارلادي بلد كحضر